دوميا حفيز كي تحانات كقرن كالسومال لان داود احمد فاروح ويلي قدومي كحيان كحفيز كاسي ايا سيو ذا تشير ورباين تولا هادلي وحانا كور بحية تحانات كلاقي قادة ارديدة دوكسي قصري يكو ووسي السومالي لان يسري وسعو التصيحي تان كالنتيجة دي تحانات كاسي عقب دي كلا دوانا ايكو ريمي دي يحلي قلقو دواق دونو يقو عرماني فافاين ينو حايدا هدين لاتاني دين شاوي مخالكو مرأيو امي waxii magac ka taristii laga jareeyay ardaydi imtixaanka laga soo qaado dhan waraaqaha iyo dhan baa soo xirooday kor numberiski waqtigii yaa la siinay dugsiga dhexo noogu badnaaba naga dhamaaday ee kiis aranu mi ka tara bilownay waxaad aragtay imtixaanka gelayo qof walba magaciisa iskuulkiisa waa la jaraa warintan rabo inuu processka maran kulli u dhaafayo inuu gudoomiyo xukunku idin sharxo taasa imika naga soo gabagabaa waxa ku xiga oo nu geli doona runtii een sixitaankii iyadana waxay marto waxay idin ka yar tibix seen doona een gudoomiyaha xigeenka oo dariiqooyin baa la maraa iyadana een imika sa waxaan idin sheegaynaa inaynu jecel lahayn inaanu si degdeg ah dibaarkii nooga soo baxo oo ardaydu si ay jaamacadda u xitagaya u beegsan karaan waanu ku dadaalaynaa wasaaraduna baraha sharka wayna saartaa wayna nagala dardaarmaan annaguna wax wax garamaynee habeen iyo maalin looma kala baxa runtii een xataa anagu marmarka qaadkood ciidaha oo kale oo saddex dad fasax qaataan maalin baa laga yaabaa hadduu kusoo beegata hawsha imtixaanku inaynu qaadano jimcayowga inta badan haddii gelinka hore fasax noqono gelinka dambe saan fasax ku noqono way adagta marka horta dee hawshaasi iminka waxay ku dhowdahay waqtigii loo odhan karnay waxay maraysaa marxaladihii ugu dambeeyey uguna adkaa oo waqtigooga iskala runtii oo waxaan waa mustaqbal qof waxa aada looga fikiraya marmar in badan nagu dhaca ardaydu qaar baa magacooda ka taga warqadda imtixaanka uu ku geliyo qaar baa rool lambarkooda ka taga qaar baa waxay qortaan mid kale oo arday kale magaciisa oo isgarab fadhiyo saaxiibin hadday doonaan qaar baaba magacan imtixaanka loogu soo arday iskuulka loo soo gudbiyo magacan ahayn oo labaad oo hooyo macaan u bixisay iska qoranaya in waa ugtu hooyo waa macaan oo dayadu boqol magac oo ammaana nin walba lagu la hubiyaa marka qaar ba marka anagu imtixaanka waxaanu ku waalna waxa laga yaabaa inuu magac iskuulka noo soo gudbiyey isaguna warqadda imtixaanka waxa laga yaqaabaa magaca hooyo macaan bixisay inuu ku soo qorto markaasa dee waayeysa liiskaadaysiba magacan kuma jiro howlo badan oo caynkaasa marmar in waxaana habsaamiyeynta badan u yar badan ee laakiin sanadkan waanu ka tabaabushaysanay runtii xafiiskuna iminka wixiisu waa wadaa wax manwali ma jiro wada computerised wadnaxaysa ardaydeena qaarkood markaad iminka aragtid ardayda jaamacadda ku jirta ardayda qaar ka mida markaad aragtid arday wax isbarta way jiraan qaarkoodna waad arkaysaa waa ardaygaa mobilka ku tegey siduu u qorayay farta markaad aragtid adaad maanta warqad yaro arjiy soo qoran tiraahdid wuxuu horeysiinayaa xarafka yar ka ku xigana wuu weynaanaya waa ashkhaas qaar markaad aragtid marka waxaad dareemaysaa inay dee yar dhuux la-aan meelaha qaar ka jirto marka dhuuxii waxa u sameynaya dee inankii hadduu iskaga daydo uun heber oo wax yaqaano waa uu iska boodboodo ilaa halka wax xasan marayo malana tegayaa kolba halkuu tago xasanna ka aqoon badan yahay wayna baabiinaysaa marka waa inuu ninku sanajirtiisaa soo maraa waxaan waa wax khubara ka shaqaysay saddexdaa sane somaliland hayska ilowdi cuntadasaan bixinaynaa haddaanu xafiiska imtixaanaadka faa'iida ay leedahay ma jirto waxaan shoorkadka la yidhaha sidiisaba waxa weeye malaba hadday faa'iido leedahay adduunyada qaadan lahayd waxaan waa kure kalo la qiyaasay awaliskiisa wixiisa maalmihiisa sanadkiisa inta ardaygu nasasho iminka culays baa ardayda saarna waxaad arkaysaa arday baa dhiganaya dugsigii dhexu dhiganaya kii saruu dhiganaya hadduu rabo jaamacadna uu dhiganaya waxyaaha mucjisadeed la yaabaysa iminka ardayda beriga dhowitaanu saysan waxay badi ku doodayeen sare iyo dhexbaa wada dhigtaa waa inankii maskaxdiisu baa culays la saaraya war qofka waxaan rabaa inuu waqti cibaadaysto uu waqtiga cibaadadu aanu dayacin waqtiga nasashadana iyo qayluuyadana inuu dayacin iyadana nasashu u baahan yahay qaarkood yani waa hadduu ardayga awka hogaanka waa in loo qabtaa sidaad hogaanka u qabo weyde meesha doon u maraya ha marka inuu ardayga ilmaha hogaanka u hayno weeyo lalaa taada waka ka soo gal iminka waalid keliya odhanaya inankiisa ma jiro adiga ku bootin doono ee horta kanad joogto wanka u soo gal oo bal hallaxnaan arko inaad kofargaraysay silibiskii isagoo kalaaskiisa laga yaaba inuu ka tobnaad ka yahay ama ka sagaalaad buu haddana rabaa fasalka inuu mid ka booda ama laba fasal ka boodo ardayga waxa ugu qoraa magaciisii rool nambarkiisii dugsigiisii gobolkii baa ku qoraa intaan la goyn koord baa xawaa nambar siraa la siiya oo xuruuf iyo iskugu jiro tiro
وتنا كاسة لقولتي يا لقوقران ورغتي أنتي ما يو قبل كي يشيء سنو ولا ترى أو صندوق بالروح لا خسنا بالروح لا إلا هبنك امتحانك أو صباح يو هبنك كحية كورن تروح النادان بحلا حسحة ورقاسي يقوس كم ذا إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسة.